مدشة ماين او كل مسار دمان مدحدة سياسيين تا سومالي دا ايو قيبها كلد بان اي بلشة دا رايد كا اسلمر كان اللوغة دودو عرماها سياسة دا ايا تدوبات كان وحالاقو عزومي حلبانو ايو وزيرو كاترسان دولة دا سوماليا سي اي كاقا جبابان سؤالها اي قبان دا دوينها سوماليات دودا ايا اهيد مدفوران او بلشة دا هالكا سي حادر كاكو اهيد اي سؤالو كوي دين ايين مرتي دا برامش كان قدوميها هاي ادى مارينتا هرمارينتا دالكا اي لوسو غابيو مايند ايا ادو المري موضوع عدودان اي هاي ادو كو قبطي مقدشو او عبان كيدوها ديبوها بينتا دولد نمادا سوماليا عقبادها يو رجوين كاللغا قبو قولكا اخطي لحاد السور كبيرداركا بمونت فدرال سوماليا اصنور ليه اوود شعب اياسكا اوود اسحكمكا وليكا بلاواتا كورنواتا شعب sagoo adeegsanaya awooda in marka soo baado suuhayada ay wakiilada shacabka ku ogi karo la xisaabta qaar ka mid ah masuuliyiinta baanalka fadhiyay oo isugu jiray xubno ka kala socday gudiyada farsamada dastuurka dib u eegista xilibaano iyo wasiirro ka tirsan dawladda Soomaaliya ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyay hab dhameystirka dastuurka dalka sidoo kale ka hadlay isbeddelka uu galayo dalka sanad kadib hadda marka la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh aragtida badan dibigid markuu imaanayo qabeyl hadda kuma soo baraarugin waayo fursadiisa hadda kala ahayd magaalke laba aqalaan qabaliis qabeylke la maamulay waxa exactly sax ah hawlaha badan ee laga dhawaajiyay kamid tahay dimuqraadiyad iyo go'aamada ka soo baxay gudiga madasha wada tashiga qaran iyadoo kooban haddii aad isa maxday aan iyada lafteeda ka taabto horta ummada Soomaaliyeed ma wala heshiis gaadada waxay farxad u tahay waxaanay madaxda Soomaaliyeed ma wala heshiis gaadada waxay farxad u tahay ummada Soomaaliyeed hadda mid arrimaha aad loo hadlay hadda waliba ay madaxii soo bandhigeen oo arrimaha awoodaha madaxweynaha iyo madaxda sare ee wasaaraha iyo dawladda maxay noqonaysaa waa arrimaha la isku haysto ayadana loo baahan yahay in toos loo abaaro waxaa kamid ah maqaalka caasimada Muqdisho magaalada intaasi maamulada ku nool ilaa hadda boqol keedii meel wasaaraha sidee laga yeelaa waan u kala aragti duwaya waxaa loo baahan yahay in iyada la abaaro gudigaas iyagoo markaas saddexda qorshe keenay oo platforms markaa xulashooyin ka lagu karin lahaana aan diyaarsanayn ayaa waqtigoodii ku yimid waqti baa ka dhamaaday waxaa shaqada halka kasii waday baarlamaankii tobnaad oo isaguna si wanaag laba jamba ku soo dhowday أقصى ليه قرشة. لقبل الله إن شاء الله إن جولاي مركز هذه نقدر مالان مناسبة عن جد إيوه إن بيجي لما تنقل جون يكون جولاي بعمله بوت وهو هذا الفول دارو واحد جينا إن قديا لصوت الدستور كم وأن أيام كورة جيني هبراعي دي عن هني إن بعمله نقول مريو. كل قصة حاد ودورشة ده مامور جوبلاندي ده لفتو ده توسكا. waadu weeyeen baarlamaanka maamul goboleedada madaxweynayaasha oo soo xulintay markii la yiraahdo iyagana waa inaad aadaan qof iyo codo toos loo soo doorto waa arrin nagu cusub oo iyadana ku cusub markii la sameeyay dastuur mabaadi laba shay aasaas u ah marka hore diyaarin iyo qorsheyn iyo qoritaan waa marxalada koowaad laba marxalo ayaa la maraa doodo oo qaadatay saacado badan ayaa waxyaabaha masuuliyiinta la hordhigay ka mid ahaa dhameystirka dastuurka dalka saameynta go'aanadii dhawaan ka soo baxay golaha wada tashiga qaranka su'aashu waxa ay tahay waqtiga la haysto ee hadda kan ugu dhawayd doorashada dawladda hoos waxa ay dhacaysaa soddon bilood oo barwaaqada dumicnihiisu tahay hal sano ayaa halkaas ka harsan wasaaradda ilaahay ee maray dastuurkaasi iyo markii dawladda ay ka baxayso soo inay isla socdaan ma ahan dastuurku uu dhamaado oo la soo gabagabeeyo ama kitab weyn hala sameeyo ama maxay ahayd toole si kale oo farsamo sidaan u gudubnay ha ahaato suurtagal ma tahay dastuurku inuu ka badbaado siyaasadda joogta hadheer iyo tamaamul goboleedada maxaa gobolka badaal sidee loo dhistaa waxaa la yiri waxaa wax nada karo gobol ama laba gobol xiga badan ayaa sidee korow gobolka banaadir maadaama qodobka fadhishoonaad uu dhigay xaradiisi gobol imkaaniyadkiisa qabo inuu noqon karo state ama maqaam sidee u dhici kartaa in farm line ka hagaajisaan
تام قصر لا وحنا بارا يا سؤال إنه ويدسيه اللي بعدها تعبنا دي تيم فريك أو كده وشيء واقع اللي بعد ديريس أنا مركان السمين إني تيم فريك كان مدة أنقطع ذلني أو حابب بدل بام قصير كرايني kaas waxa way isbedelay ku dhacay halkii doorashada ay isagana u taabanaya oo si toos ah ayuu u taabanaya dastuurka waxa kale uu taabanaya ee garsoorka Soomaaliya uu taabanaya ee adda saddexaad ayuu taabanaya cutubka sagaalad wuxuu taabanaya shuruuc badan ayuu taabanaya reer banaadiro maqaamkii muqdisho ma saarteen 54 ayaa jira ma 13 baa la yidhi 13 ki ma isa maqam gatiin dastuurka ku qoranna oo 54 ee aadna ma isa 13 ku leeyin aw dowlad goboladay ku imaaday maxaa diiday in sagaal in loo qaato gudoomiyaha hay'adda horumarinta maaraynta nabadda mudane abdullahi xamuud ayaa gabagabadii warbaahinta uga waramay muhiimadda madashan kulmisay mas'uuliyiinta dawladda iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka waxa maanta aan nasiib u yeelanay inaan qabno madashii taxanayaashii ay maayn qaban jirtay kiisii 16-aad aan soo yeernay wasiirro xildhibaano senatorial iyo qaybaha kala duwan ee bulshada guddiga dib u heshiisiin guddiga dib u eegista dastuurka iyo baarlamaanka labadiis aqal ay u qaabilsan horjoogteynta dastuurka waxaa laga wada hadlayay aan door bidnay in laga wada hadlo horumarinta dastuurka iyo dhammaystirkiisa iyo caqabadahan haysta waxaa kaloo kasii muhiimsanaa in ay dadkii madasha kasoo qaybgalay iyo siyaasiyiintii ay ka wada hadlaan ama dadkii shacabka ay fursad u yeeshaan inay su-aalo ka weydiiyaan qodobadii maalin dhowe 27-kii May kasoo baxay madasha wadatashiga qaran ee madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaaminayay ee qodobo muhiim ah oo hordhac u ah weelaha ay rabto inay Soomaaliya hiigsato looga wada hadlay waxaan bogaadinaynaa madasha wadatashiga qaran in hal sano iyadoo dowladda ay jirto maanta laga wada hadlayo arrimo masiiri Soomaaliya ah oo la soo hordhagay shacabkeedii go'aamo siyaasadeed lagu gaaray si ay kadib go'aamada siyaasadeed loogu tarjumo luqad dastuuri ah dastuurkan la geliyo aftirin la mariyo marka taas oo ku bogaadinaynaa shacabkan waxay u ooman yihiin inay qof iyo cod waddankan uu ka yeelo sida ugu dadagsiyaa badan maayna waxay kala shaqeyn doontaa hay'adaha dowladda qaabilsan sidii dhiirigelintaas iyo wacyigelintaas ay u sii wadi lahayd cumar guxurbaynta city muqdisho waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogana Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.